madaxkatir san dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa waxay maanta kormeer ku tageen goobo muhiima oo laga sameeyey biyo xireen kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay dadka ku nool magaalada beledweyne ay dareemayeen cabsi ku saabsan in webiga uu kasoo fato qaybo ka mid ah magaalada beledweyne. Wariyaha nooga soo warama magaalada beledweyne xuseen cabdijamcaale ayaa warkan kasoo diray mar kale magaalada beledweyne. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo weheliyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa maanta howla kormeera ku tagay keliga dhagax jibis ee xaafadda Xaawataako halkaas oo laga wada howla biyo xireena. Cabdulaahi Xasan Barqadle oo ka mid ah dadka wada howsha biyo xireenka ee dhagax jibis ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kormeerka iyo booqashada madaxda Hirshabeelle ay ku gaareen keliga dhagax jibis, waxa uuna ka warbixiyey halka ay marayso howsha. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inay nagu soo booqdaan goobta shaqada ee ka socota biyo xireenka ee kanaalka dhagax jibis iyo ilaahi la keliyo inay nagu soo booqdaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Fursad ayay noo tahay in annagoo shaqadii iyo howlihii oo biyo xireenka ahay oo muddo badanba dhib ku hayay dadka reer beledweyne guud ahaan gaar ahaan xaafadan Xaawataako inay nagu soo booqdaan waa uga mahadcelinaynaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan warbixin aan idinka siiyo howlahan hadda meesha ka socda iyo qorshahooda sida uu ahaa. Howsha hadda meesha ka socota waa ujeedaan maanta waxaa socdo shaqo oo shub asaas ah oo la dhigayo maaragtay derbigii loogu talagalay in webiga laga soo bilaabo keliga ilaa iyo buundada la keeno, laamiga la keeno oo cabirkiisu uu yahay ilaa iyo 300 mitir iyo dhanka kale oo ilaa 300 mitir asagane. Derbigaas qorshihiisu wuxuu ahaa in biyaha keliya lagu xiray, in muxuu ahaa lagu soo neefiyo oo kanaal halkaa laga soo jeexo. Cabirkiisu uu yahay muxuu ahaa 4 mitir oo ballaca iyo dhulka hoose ilaa iyo 3 mitir ilaa 4 mitir la qodayo, carro badanna dhinacyada laga dhigayo. Markii magaalada gudaheeda lasoo galana labada dhinac derbi dhagax ah oo tiirar adag oo shuba leh, inta badanna shub u badan laga mariyo. Muxuu ahaa webiga meesha uu ka galane looga sameeyey meel oo biyaha kan laga xirin karo xilliga webiga uu biyo keeno, xilliga ay biyaha kor laga soo deeyeena laga furo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa sheegay in keliga oo ahaa goobihii ugu horreeyey ee ay biyaha ka bixi jireen hadda laga qabtay shaqo wanaagsan. Waxaan booqasho ku nimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo anigoo weheliya aan booqasho ku nimid shaqada halkan ka socoto, dhagax jibis ka socoto oo loogu talagalay biyo xireenka in lagu sameeyo. Waxaan ognahay meeshaan meesha ugu muhiimsaneed inta biyo la xiraayo, inta la qabanayo shaqada, waa meesha dhagax jibis meesha ugu muhiimsaneed ahayd oo markii fataha timaado meesha kuwaad biyaha ka qodhacanay ahayd, meesha kuwaad laga barakacay ahayd, laamigaanama miri jirin dad badan aan ooga dhintu waa la ogyahay. Marka maanta waxaa farxad noo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha oo berihaan howlo shaqo u joogay inuu maanta kormeer shaqo uu ku yimaado halkan anigana aan ku weheliyo anigoo maamulka gobolka ka socda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa dhankiisa ka hadlay kormeerka maanta. Markii gabagabeeyana howshaasna waa kormeeri doonaa. Waxaan halkan ugu mahadcelinaa kambaniga hawshan wada ee istaahil hawsha oo wada oo qiimaha leh. Waxaan ku dhiirinayaa qofku waxaa loo baahan yahay muwaadinka ah, howl marka loo dhiibo wuxuu u shaqaynaa ummaddii. Dadka lacagtan soo dhiibay ee wasaaradda soo marsiiyey dalal kale waa, marka adoo dalkii u dhashay magaalada u dhashay wixii lagu dhiibay inaad si saxa aad ugu shaqayso waa arrin loo baahan yahay oo muwaadinimo ah. Istaahilna waa ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale haddaan nahay wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, xoogga ugu badan 180 waxaan xoogga saarnay gobolka Hiiraan inaysan fatahaad ka dhicin. Howlo badan ayaa ka socda, ayaad ogtihiin. Waxaan halkan kale ugu faa'iidaysanayaa mashruuca guddiga kahortaga fatahaadaha, waxyaabihii aan u wakiilanay iyo dhaqaalihii loo dhiibay sida wanaagsan ay ugu shaqeeyeen. Waxay mudan yihiin in lagu abaalmariyo ixtiraam badan, ayagana sidaas ayaan leenahay. Ka wasaarad ahaana abaalmarin ayaan siin doonaa insha allah. Ayagana waxaan leeyahay shaqada ay qabateen aad ugu mahadsantihiin. Midda labaad, waxaan halkan fariin ugu dirayaa shacabka Hirshabeelle kuwa gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay deeqaha la bixiyo ee wax lagu qabto wadamo kale shacabkooda soo ururiyo. Waxaa loo baahan yahay haddaan maamul nahay ama aan nahay shacab ama aan kambanida nahay, si dhaba oo isla xisaabtan oo daahfurnaan loo shaqeeyo.
si aysan u dhicin qaladaad wax u dhimaayo howlihii guud ahaan Hirshabeelle laga waday ama ay ka caajisaan dadkii deeqbixiyaasha ahay. Waxaan leeyahay marka qof kasta oo shaqo soo doonto, inkastoo aan samayn doono ahmiyadda koowaad ay wasaaraddu samayn doonto, kambaniyada sida saxda u shaqeeyo aan ahmiyad gaar ah siin doono. Waxaan leeyahay dhammaan hawshan la qabanayo kambanina ma laha, wasaaradda ma laha, shacabka beled weynaa leh. Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah. Ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. Inoogu shub mar kale dhamays. Waa maxay dhamays? Dhamays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn. Ma heli karaa mid? Gashubo xidig 1 ibir 1 4 gees amaba xidig 4 4 4 4 gees.